قفل بقى فلو يصير الباقة ده بلن يحدي واي اللي يصير فلو والله بلا باقة ده والله ما بده هاي مركي لا ده هاي ما عرفتي هاي قري سلطة قواعد واسكسياس حتى ده راجع سنة هاي لعشرة ده اللي لدك روح في جوني قص سيرت مركو قاعد مركي نادا نعذب يجيب وبلا تفي هذا روح الشاطة الشاطة ما لها واسمع شق جان واسق جان عيو walaale dilo degan way anta naas sasina dhahay barata mar mar bay noqonaan iskaraaf dilo degan way dhijirtay ko birata dadrooyan waan xasuustan dhijir waxa saan dhijir haa bishar nasa way ku dhaceen ana jawta wanta shar xan dilo bana sanaka cishid haa gacshana lilo fasa iskala he allah wa akbar ma ka cishin karta dadku ku gursaro ahe soo gacshana manina hadda ku qabina tatawasho ko galane ana shirkay inaan tatawa ana og aris suugi hakir si waxa waku tabta oo waku tabto dawa ka soo baxday dawa ka soo baxday goob maxaa raki ila faynoosay aan hal xiray iraadin saad inta sarbtay dig aku ayay helay sharar ila helay ciwaanka le flow gray ciwaanka le flow gray mar mar baan noqday qatiinada gadaalay aad ciwaanka please le flow gray flow baaga dhaan qofal bay soo flow gray galabta waa go'aan gaar waay waa ba dadkii asxaabteed flow waqti ay soo horan aniga bag aan dhaan heesti gari bag heesa hayst wallahi bila heesa hayst qofta naas ma jmuu ku heesa er raayo qofta hada naas ay urka taan aba ku yimid siya mulaga ta ta tegta hey aniga والله باق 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 ادير با هي ما حد باق باق انت يلا انت يلا انت لا با مش دعنا ما كنت تكتك